madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi waxa uu xeer madaxweyne ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu dhignaa xeerka madaxweynuhu sida tan: mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markaan arkay go'aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada kuna taariikhaysan 11/12/2023 ujeedadiisuna tahay mamnuucidda ka qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya, markaan arkay dikraatada madaxweyne ee ku taariikhaysan 29/12/2023 ee lagu baahiyay go'aanka wajirka ay soo saareen labada gole qaran ee baarlamaanka iyo guurtida, markaan arkay waajibaadka dastuuriga saaran muwaadin kasta oo ah adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qaranimada, iyo difaaca dalka diinta si waafaqsan xeerka, sida ku cad qodobka 49 ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, markaan ku qaracay inay tahay dambi khiyaano qaran oo lid ku ah qaranimada iyo madax bannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland, ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go'aanka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan soo saaray qof kasta oo u dhashay dalka jamhuuriyadda Soomaaliland noqda mas'uul dowladda shicib, urur, asxaab, aqoonyahan, madax dhaqameed, suugoonyahan, iyo dhammaanba qaybaha bulshada oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan ee Soomaaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dambi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka 1 iyo 2 ee go'aanka labada gole. 2, xukuumadda oo keliya ayaa ka qayb gali karta shirarka ay ku kulmayaan Soomaaliland iyo Soomaaliya ee loo arkay inay dani ku jirto ee aan ka hor imaanaynin jiritaanka qaranimada iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ee si waafaqsan go'aanka labada gole qaran. 3, qof kasta oo ka qayb galaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan ee Soomaaliland lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh ee aan xukunka maxkamadeed ku dhicin. 4, dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxa waajib ku ah inay fuliyaan go'aanka labada gole ee islamarkaasina ay horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi si loo adkeeyo jiritaanka qaranimada iyo madax bannaanida Soomaaliland. Allah mahadle. Amsadalxa, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Saar Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Hadaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dogo isdiiwaangeli adigoo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga e-dahab. Intaasi kadib, caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield. In ka badan 126 dollar caalamka ayaad si toos ah xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee e-dahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba. Ku isticmaal applicationka Dahab Plus.